وحد دعي معجزة وقتك الشيخ محمد توالي الشعراوي او غيريون ايه شيخان أيا وحو اها شيخ عانك اها انتي او نولا ودنك مصر iyo wadamada carabta xataa waxaa jirta in badan oo soomaalida ka mid ah inay garanayaan haddaba muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhacdala yaab leh oo waqtigaasi geeridiisa dhacday magacaygu waa maxamed ciise fadlan haddii aada nagu cusub tahay oo aadan horey sabskribe inoogu saarin maanta inoo saar si aada ula socoto muuqaaladeena sheiqhan ayaa wuxuu aan ku ahaa fidinta dacwada islaamka baridda cilmiga islaamka iyo soo jeedinta muxaadarooyinka haddaba maxaa dhacay waqhtigii geeridiisa waxaa dhacday arrin mucjise ah waxaana arrintan ka waramay wiilkiisa wuxuu yiri sheeqha wuxuu saarnaa gogoshiisa sakaraadka waa waqtigii uu sakaraadka hayay waxaana u laqinay ayuu yiri shahaadada waxaana ku idri laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuuluullah markaasuu sheeqhii yiri laa ilaaha ilaallah muxamedan rasuulullah kuma uusan darin wiilkii yaraa waan murugooday ayuu leeyahay arrintaas ayaan la murugooday waan ku celiyey mar kale laa ilaaha illa allaahu muxamedan rasuulullah ayaan ku celiyay laba jeer oo kale laakiin sheikha kama uusan suulin marwalba inuu oranayo laa ilaaha illa allah uusan maxamed rasuulullah ku daraynin saddex jeer markaan ku celiyey oo mar saddexaad aan u sheegay oo aan yaabanahay ayuu sheekhii markii dambe eegay dhankiisa midig kadibna wuxuu dhahay laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah wax yar kadibna nafta ayaa sidaas oga baxday kadibna culummada waxay yiraahdeen waxaa dhici karta inuu nebiga arkay salaallaahu calayhi wasalam markuu dhankiisa midig uu eegayey nebiga salaallaahu calayhi wasalam culummo badan ayaa riyo ku aragtay xadiits nabiga laga wariyeyna wuxuu ku yiri ninkii riyo igu arkaa riyadaasi waa run oo shayddaanka iskuma k ekeysiin karo culummada mararka qaarkood ayuu culimmada isku ekeysiyaa waxaana laga yaabaa in uu allaah baan ahay uu yiraahdo oo ruux shaydaanka oo riyo ku arko laakiin nebiga sala allahu caleyh wasalam riyadiisa shayddaanka iskuma ekeysiin karo sidaasi daraadeed ayaa culimmada casriga nool qaarkood ay riyo ku arkeen nebiga salaalla aley wsalam culimmadana waxay yiraahdaan oo ay sheegaan in ruuxa waqhtiga geeridiisa uu shaydaanka soo xaadirayo uuna doonayo inuu qaatumada dhaafiyo dadka ahlu taqwada ah oo diintooda ka run sheegay waqtigii noloshooda ee horeysay allah ayaa shartiisa ka nabadgeliyo allah shayddaanka shartiisa hanaga nabadgeliyo